aabo suleymaan waa aabo wiilkiisa uu dhibaataysan yahay. Mar aan isbitaalka ku booqanay ayuu inoo sheegay in shalayto wiilkiisa keeneen isbitaalka isagoo ka jabay laf dhabarka. dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegeen in halkan waxba looga qaban karin oo loo diray ilaa iyo nairobi. saacaas nimkan dibkan gaari ceelaas ku dhacay, ceelka magaas ka soo baxay oo iridi joogo aad xeriga la baxsaday, ceelkayaas ku noqday, ceelkaas sidiidaad ugu dhacay. saddex saac oo kaa meelaa ceelku ku jiro, shan saac ibar haddaa laga soo bixi meeshaan isbitaalkan. markaan aan imaanay ilaa saacaddan lagu joogo, dakhtariinta waxay ku surayeen biyihii xanuun baabigaha. daawo ma taal isbitaalka, daawo qofka lagu daaweeyaba ma taal. sidoo kale aabahan ayaa inoo sheegay inay wacdeen gawaarida ambalanska si loo geeyo nairobi, balse lagu dhahay inay shidaal ku shubtaan. ilaa allaankan waxaan la kulanay malah ambalansna sidii walaalyaalow na gargaara markaan dhahnayn waxaan nala dhahay ambalans berri ay imaadaysaa, taayarana malaha, afarta taayarood haddaas u gadan kartiin, shidaalaas ku shuban kartiin, waa diyaaraa nala dhahay. meeshaan waxaan kala kulanay inay ambalans jirin. ambalansta ugu sokeysa waxaa jirta alla dhahay nairobi aa jirta, taayarana malaha. haddaa taayara ku xerin kartiin, taayara haddaad ku xerin kartiin saxwa. annaga waxa waaye taayaraha iyo biyihii lagu shuba saliideedi waxeedi annaga nagala raba, annagana awooddaas sida maba hay. bahashan gaarigan waxaa loogu tirigelay damishka markaasaan okolan yahay inay islaamka muslimiinta lagu saacadeeyey oo meeshii dhib aas ka jira loogu haftoomo loogu saacadeeyey, annagana waxaa nagala rabaa lacad. dhanka kale yuusuf bilaal ayaa sidoo kalena lagu wadaagay dhibaatooyinka uu kala kulmay isbitaalka, isagoo inoo sheegay in dhakhaatiirta aysan waxba ka qaban karin xaaladda xaaskiisa dhibaataysan oo ay daawada u doontaan isbitaalka gaarka loo leeyahay. waxaan ka keenay gabar xanuunsan, ayaan ka keenay hadhaadho. gabadhaas magan isbitaalka ayaan keenay, waxaa lagu ligay woodka, tallaabo ma qaadi karin, waxaan ku qaaday walisheega lagu qaaday dadka xanuunsan xanuunkooda saaidkiya. meeshii magan tagna gabadhii way ma tagaysi, biyihii waxan baa lagu xirxiray, magii lagu xiray ka dambe gabadhii waxaa la dhahay saacaddan ma tagaan hadday sii wado, dhibkaeeda saa'id ah ee berri hadduu ilaahay yiraha ayaa loogu baahan yahay in la geeyay meeshii extray oo waxaan loogaada lix saac awood magii la gaara ayaan wax la siin ilaa iyo laga gaar berri laba saac. lix saac magii la gaaray waxba ma siinin, faraanka qaadnay ilaa laba saac saacadii ideed magii la gaaray. waxaan aadnay extray, ana extraygaan aaday, ninkii joog waan u tagay. waxaa sidhahay 2018 ayaa ugu dambeysay meeshaan shaqo laga shaqeeyay oo extray. meeshaan shaqo ma jirta, gabadhaan waxaa su qaadi kartaa isbitaalaha kale oo sidii shaqsiga. ugu dambeyntii waxay ka codsadeen dowladda iyo cid allaale ciddii caawini karta gurmad degdega. waxaan codsanaynaa inay gargaar oo gacan qabasho oo garbqabasho aan helnay. waxaa waaye malahan maxaan ku dhahaa agastare malahan ninkan ilaa hadda agastare lama saarin meeshaan. waxaa waaye annaka haddaan dadweynihii aan nahnay dhibkana gaara macaluulaan ugu baxsannay. waxaan rabnaa si degdeg ah inay noola qaada ninkan. cabdifataax ismaaciil, alfa tv.